smilai ramani raxim kulanti wanaagsan kheer sharafdale waa sayid cabdiraman o ie kulanti wanaagsan iyo kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka kheere barnaamijkan waxaan uga hadli doonnaa shilkii diyaarad ee ku yimid madaxweynihii dalka iraan ibrahim raisi iyo wasiirkiisi arrimaha dibadda xuseen amiir cabdullah hadaba labadan mas-uul ayaa la sheegay inay diyaaradoodii helicopterta ahayd ee ay saaraayeen ay maaragtay si emergencya ama si degdega ay dhulka maaragtay ugu soo degtay iyadoo dadka qaarana leeyihiin macnaha har landin bay samaysay ama dhulka ayay kusoo dhacdoo kale xusuusta macnaha technologiga diyaaradaha diyaaradaha caadigaa dhacda helicopter inta badan way wareegataa iyadoo spaina ayay dhulka ku dhacda say tahayba waxaa la xaqiijiyey in madaxweynahan iyo wafdi balaaran oo la socday oo ka mid ahaa wasiirkiisa arrima dibadda oo ninka sawirkag ag jooga e idinka muuqda iyo madax kale sida guddoomiyihii gobolka bariga azerbaijan ee iiraan oo kale ay maaragtay weli maqan yihiin hase yeeshee wakaaladaha wararka ee qarsoon ama sida lagasoo xiganayo diblomaasiyiinta joogo dalka iiraan waxaa la xaqiijiyey inay labadooba dhinteen hase yeeshee weli official lagama samayn maaragtay geeridooda kolka bal aynu filanqayar ku samayno qaabka uxu dhacay iyo sida ruhaantii arintoodu ay tahay inagoo maaragtay kuwani wargeeskani waa mail on line waa beenta laakiin sawirada ayaan ka qaadaayna kliya madaxweyne raisi waxa uu ka yimid xadka wadankan layidhaahdo azerbaijan ee ku yaala maragta waqooyi galbeed xadka laa wadanka iran halkani waa ks b n c si aad ogtihiin anigu maaragtay jografiyad adduunka aad baan qaana dhulkanna waa dhulka vidioy badan ka sameeyay ee dhulkiiajmji looran jiray بدني وكسب ينسي هل <سؤال> كان واتهران عاصمة إيران إن هل كان وحوي وغوي قلب بيت قبل ك إن وطن ك إيران قبل ك اللي يراه ذو ووطن كان وطن كان أزربيجان إن إن أنت دين الإسلام كان صوب حكاور المسلمين أنا إيران قبصا وحكم إذا هنجري دلويني لورنجري بيرشيا خرنا وحورنجري وحلورنجري بيرتيا واللي جدو بيرشيا يكتر سنة إن وطن كان كله ماركتي ku yaala beriga yurub eemuslimka ah hadduu ilahay diiroon yahay magacaas ayaa u wadan jiray berigii hore waa waddankan la yidhaahdo hadduu ilahay kuuroon yahay wadan muslim oo halkan ku yaalla wey albania wadankan albania la yidhaahdo dadkan albanis layidhahdo markii hore azerbaijan ayay degi jireen halka inay degi jireen wadankan marka azerbajan la yidhaahdo ومسلم لكن ما رجتي شيء عدوي شيء بقولك بس سجاش وضن كا كان يروح يجابه وودن دو ويه دون المسلم كروح ويه ووضن كا وصاحب إيه يهود إسرائيل أي آه صاحب كل يهين هذا إيران ولي حرر في عمل هين وضن نينس كا وحى عقوبة نينسك كل يتريا ولي راهدو عاليف آه آه وضن كان سربيجان وحكة السنان جري لحد وضن آه فورمر سوفيت يونيان أي روش وسرعيا سوفيت كي آه وقتر سنة weligooda lahoodna iraan iskuma fiicnayn haddana nine one kiina markii sovietkii burburay maaragtay iyagii armenia oo galbeedkeeda xiga waa ay maaragtay madax banaaniba ku dhawaaqeen waanad ogtiin inuu dagaal dhexmari jiray iyagii armenia sanadihii lasoo dhaafay iyagoo isku dili jiray gobor la yihaahdo nagoronagorno carabakh oo galbeedka halkan ku yaala meesha hadda mowskayga dhinaca galbeedka armenia waxaa ka xiga turkiga ayaa ka xiga waddanka turkiga la yihaahdo marka dadka wadanka ku nool iyagu waxay sheegtaan inay dad turkiga yihiin xaqiiqiyana luuqadooda maaragtay manaa aad bay ugu dhaw dadkan turkiga a hase yeeshe madhabtay haystaan wa shiico waayo shiicadan iraan ayaaaimarka madaxweyne raisi iyo ninkan kale madaxweyne ka wadankani subaxnimadii saaka axad maalinta axad ahayd sagaaliy tobankii bishan may ayaa ay biyoxireen kasamelaga sameeyey xadka labada wadan oo meeshan ah ayaa ay maaragtay xafladii inaugurationka ama xafladii maaragtay calemisaarka ahayd ama furidda ayay ka qeyb galeen kolka madaxweynahani markii iraan uu kasoo tegay halkan saddex helicopter ayau watay mid isaga ayaa saarraa labana staafkiisa ayaa saarraa dhulkan ma maragtay buurileyda n n gobolkan layidhaahdo waqooyi beri ee beriga azerbaijan baa la yidhaahdaa iraan eelaakiin waddanka iiraan ka tirsan ayaa ay diyaaraddiisi ku dhacday baa layidhi kadibna ilaa hadda wax wara lagama hayo laakiin san arabaaba barnaamija bilowgiisa waxaa la sheegay in isaga iyodhammaan wsoda medmarka adan marsawirkaleo sawirkii ugu dabeeyy madaweynhaas wakan adul helcopter sawirk al waakan saacad kasii horna intaysa diyaaradu dhicin wakan isaga iyo ninkan madaxweynaha azrbaijan oo layidaa aliyef ay xaflada maaragtay dahafurkaa sameeyeen biyo xireenka labadoodan udhexeeya ninkan caliyef waxaa lagu sheegaa inuu yahay hogaamiyahaa isku sheega muslinka ee ugu dhow yahuudda waana saaxiibka koobaad ee netanyahu aad iyo aad bayn isuku fiican yihiin halka waxaan umalayn in maaragtay khad cagaar macnaha khad cas ama maaragtay calanggududan oo meeshaa ka baxay waayo waddankani waa saaxiibka koobaad yuhuud kuleedahay bariga dhexe marka laga reebo carabta oo iyagu manaa jji waala shaqe nodalakin kuwan wacadaysteewaa lhadaba akhyaaray manaha waxaad og tihiin in aaafar todobaad ka hor bilka hor ay iran dhibaaxda dowlada yuhuddhibaxo ku dhufatay oo intay si fiican u duqaysa ay tii hadaad talaaba kale soo qaado waadna arki doontaa americana xataa ay ka cabsatay inay u jawaabto siaad ogtihiinna macnaha ad hadaad casharadejiimaaji la socotaan waktigii dajaal ayaa bilowday maaragtay dajaalkana waa nimanka yuhuudda meeshan beyt quds bfariisan doonaa isagoo sheegan doona boqorka yuhud waxaan galbeedka layihaahdo oo dhanna nimanka yuhuuda ayaa haysta sidaa darteed iraan military ahaan mayna ku dhici karin oo xoog military maysan maaragtay ku aadin todobaad ka horna xildhibaan sare oo kamida xildhibaanada xagjirka iraan ayaa sheegay ina iran haysato hubka nuclar inahastaan sidaa darteedhyaaray waxay u badan tahay in maaragtay nimank yahuuda isral netanyahu iyo maragta xagjirkoodu ay markii iraan xoog ahaan ay ku aadi waayeen inay unoqdeen tatikadii hore iyo waxay weligoodbaku shaqaysan jireen kubanaanka sono argagixiso iyo dadka in assassination lagu sameeyo aad bayna ugu dhowdahay inay iyagu arintan ka dambeeyan arintan khatarteeda leedahay haddii nmaaragtay hogaamiyaha sare iraan maaragtay aayat lla caliqumain uu sheego inay assassination ahayd oo dowlad dibadu ay faraha kula jirtay isha kuma jiro in maaragtay yuhuudda iyo wixii kale reer galbeeda sirdoonadod la shaqeeya in farta lagu fiiqi doono say tahayba hadduu lah idiin rooyahay websaidada hadda macnaha dhaarka webka la yidhaahdo ama arrimaha wararka ka warama dhammaantooda khiyaaray waxay sheegayaan in hadduu laahidii <laughs> roo yahay n ay nimankaa madaxda ihii haddui ilahdii roo yahay ay dhinteen waana in tusaya ninkan journaalistaa amerikanka elaia hel torner ayaase ka warramaya inay dhinteen wuxuu yidhi waa saacad waktigan hadda video ka duuba laba saac ka hor wuxuu sheegay n sta emergency baa iiraan loogu dhawaaqay buu yidri n maaragtay وحينو بضانت السوشي يهودين ويدبل دقيان أو تلفزيون إسرائيل وحنا لقى صور شيء إنه دنتي وحنا واقف كودي وبالحين إيران ودنتي كانوا وهم ده حلو كحين كإيران نكلا جا يابو إنه بدلو وهذه الصميم اللي دلي معناها نن كانوا يحوي يري بالله هي عدائم بالله هي أو نو سوحتي مدحويني هو إيران نحن نجاد لورنجري nin maragtay madaxdiisa ka tirsanaa ayaa wuxuu yiri waa la xaqiijiyey geerida uu dhintay madaxweyne iiran iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda n xuseen amiirullah xuseen amiiru cabdullah magaciisa saasan jecla inuu yahay kolka helicopter karashkii bay ku dhinteen baa layidhi iyagoo ku dhintay dhulka buurileyda ah ee beriga azerbaijan gobolka layidhaahdo ee ka tirsan dalka maragtay iraan marka meeshu kudi meesha diyaaraddu kula dhacday madaxweynaha iran waxa weeye waa uun kilomitre yar yar ayay ka sokaysaa xadka wadankanna saan idiin sheegay azerbajan layidhaahdo waa saaxiibka koobaad israaiil ee bariga dhexe haduu lah kuu roon yahay badanna waay wadaagaan iyaga iiran waa bada waa kasbians xagga sare waa ruushka xaggan kale waa turkmanistan iyoiyo adgu bariga markaadsocoto afgaanistan marka maaragtay hubka laserka layiaahdo ama hub kale oooo maragtay satelit ama wax kale lagu soo gamo oo xadka laga soo tuuro waxaweeye kama foga diyaarada san idiin carbaabay barnaamijka bilowgiisa madaxweynaha iraan waxaa la socday oo kale laba helicopterood kale labadii helicopteree kale si nabadgeliya ayay kutageen meeshii ay usocdeen destnatinkooda ahayd haseyeeshee helicopter madaxweynhu la socday keligeed ayaa dhacday halkaa waxa kacad in maaragtay la curyaamiyey ama si kale loo dilay ama si kale loo soo riday say tahayba waxaweeye waxaa la xaqiijinayaa hadda in madaxweynihii iraan uu dhintay kadib markii uu ka yimid wadankan siay u eg tahayna waa argoosi lagula kacay kadib markii ay tallaabo cad ka qaadeen yahuuddu xasuuqa ay ku hayso shacabka falastiin marka arintani wdee khatarta ayay leedahay macnaha ogaada soomaalidu waxay tidhaahdaa saca gawrac baa layihi weishuaaku quusate waa macnaha lojic baan ku samaynaynaa waa waxaanonsrtheor an ka heekeyna mashiol walakiin wa logiga y idiinsheegaa taasoo ah maadaama dowlada iiraan ciidanahaan iyo siyaasadahaanba ay dhirbaaxemanayhuhdamanta waabaarqabka aduunkaadualaaaa skale haseyeeshee hadey cidigadaashd ma hadsho akhyaaray galbeedkaoo dhanna waa macawstoodii iyagaskale wax alla waxay rabaanbay sameeyaan marka maadaama masraxii caalamiga ay nimankan iraaniintu ku dhirbaaxeen oona xataa yihaahdeen haddaad isku daydaan inaad argoos samaysantaed ku dhacda waad arki doontaa oo humilation lagu sameeyey xaqiraad iyo bahdil xunna nimanka yuhuuda iswaalwaalayay ee xataa u n t iyo maraykanka iyo nayt iyo ruushka i shiinuhu aysan waxba ka qaadi karin a iiraan eedbisay ayaa iyaguna ay argixisadii waxay kushaqaysan jireen kubanaanka sano iyo assassinationkii iyo maarata dil qorsheysan iyo hawlahoodii ayay galeen taasoo ah in hogaamiyaansi kale wadamada muslinka sida erdogan oo kale iyo kuwo kale haddii ay isku dayaan wax kale in cashar loo dhigayo shakiigama jira aniga in haddii ninkani diyaaradiisu ay saa usoo dhacday ay ka dambeeyaan nimankaas waana waxay ku shaqaysan jireen marka waa maamaada soomaalida idiin sheegay ah saaca gawre caweesha ku quustay si carab dambe o fartaaga uusan jirin maalin dhaweyd maaragtay ra-iisal wasaaraha malaysia ayaa maraykana ku eedeeyay inuu qeyb ka mid yahay marka yaa garanaga yaa yaa macnaha ogaan doona cidda kale kuxigi doonto mauti ba ma puutin baa kuxigi doona ma madaxweynaha shiinaha shi baa kuxigi doona in kastoo iyagu xerir wanaagsan leeyihiin bil mathalen puutin oo kale reer galbeedku gaaraaan maraykanka aad ba u jeclay inay dilaan laakiin mar kastu diyaarad kaoro hadda markii uu bilo ka hor imaaraadka tegi jiroo kale waxaa la xaqiijiyey intemacnaha international diblomati cable in maraykan loo diray oo layidhi hadii diyaaradaas dhacdo washington baan anaguna la degi doonaa marka ruushku waa wadan nwler baa xoog badan maaragta laguma dhaco hase yeeshe waxaad moodaa in hogaamiyahan iraan uu akhyaara shirqool ku dhacay kadib markiuu wadan ku yimid waxyaabaha yaab kale waaa ka mida manaha hadii cimiladu waaalayii hadaan idintsod dhulkan buuraleyda ogaada ad kuwani wwaa wargeeska ingiriiska e mal oninewaabenlayaalijas laakiin sawiradoodu baan ka qaadanaynaa kolka helicopter tc waa atan xadkay gudhaweyd halkanuuku dhacay baa layidhi dhulkuna waa dhul maragtay haduu la idiin roo yahay ceryaamaa ceeryaama ka buuxda waa dhul wada ceeryaama sad hadda videoan ka aragtaan maaragtay marka waxa yaab leh waxa madaxweynuhu oo oo la ogyahay inuu maaragtay dagaal badan ku jiro waxa u keenay inuu dhulkan ceeryaamada ku safro isagoo xaaladu saactahay ma shaqo insidekay ahayd ma ma gudahiisaa loo waday macnaha ma saasoo kale ahayd wallaahu aclam hase yeeshee waxaa iska cad in madaxweynaha la dilay haddii dee amarkeeda ilaahay s soo saarana waa gooni laakiin sida hadda la isku wada raacay waa la dilay waayo sagaal saacadood maaragtay war laaan lagama keenayn marka khiyaareyg waa sayid cabdiraxmaan oo idale intaa mar kale kulmi doono asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu